في حضور تلايوم دوا دعا بوكسيسي عقف كي حضور تلايوم دوا دعا بوكسيسي أحد يدوى بوكوتو محالاقو طبيبا أحد يدوى بوكوتو محالاقو طبيبا وات المال لداهو يقدكو ما أحبوني وات المال لداهو يقدكو ما أحبوني هادو دقن وفير صوت هادو دقن وفير صوت وجد راي دقسي دلالي ميادة دمتي دستارك اي حركة بوكوتي ويه عدي الدبالة سارو دوا بوكوتي ويه واسوال دوينو مدى حدالي نيسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياتا شرفتا إيو ملقها ليه هودا نغا طاوني ساي وبرنامجكيني لما قعب حي مع الغبطكا وراركي تطبعتكا عاونا وراركا عنو يدينكو هاي نوحا كميدا ليح قوبوت او وغويقا ودنكا كويالة او لغو مرانسانا او هاتن حكومة سومالي لان اي حيراتي استيوانجلين تكاقاطي وفتي كسعودا تشمريدا سومالي لان او بلاران او وكعيتمي ودنكا اسكوتاقا اماراتكا عربتا وفتقاسي أو إلا هاتن ورسمية آني كسو سارين حكومة سومالي لان قولها وكيلة سومالي لان أو تطبات كان حفيزكي سحوهينتو ورقد بافينا وقدييي صحافة أو مركا لوغو يريو إنكا بادان كالباد حمنها قولها وكيلة أو لغو إيرينا يو إن أي كسو قيب كليوايين فريدي لوغا باهنا إغلاها سي ويران بها عدور تلايو دوا دا بوكسيسي حبنتا أغوه الرئيسة برنامج كينا مع القبطكا وراركا تدباتكا أياه وحاانو كو إيغي ناسي ديانو هربا عرفكا وغلو فاناي ليحدا قوبو دي كويا لو غويقا دالكا مرانكو كتاقنا إحاتان استيوان جلنتي إن لغا سمييو وسيرك عصوب اي وسارده أمورها قدوه او شقدي ساكو بالله سمي لغاهو عدله بسم الله الرحمن الرحيم ورث بركة أوه الرئيسة وحوو حيهين إيه نكو هذا لغو فعانت ميراحة سيئات شاكتو واللغا فوتي كون إيسيال بقول إيه اللي حدن كيبا لغا فوتي كون إيسيال بقول إيه أفري اللي حدن كيبا لغا فوتي كون إيسيال بقول إيسيال إيه اللي حدن كيبا لغا فوتي dulka intaas oo dhan laga footeeyay halkeen looga footeeyay baa halkeen looga footeeyay lixdan goobood lixdan goobood ba kala hadlaya naftooda oo waxay ka tirsanayeen bariga ay lix sanad xilliga iyada ah xilliga iyada 1906maad 1906kii waxa jiray hal gobol beeg gobolkii waqooyi galbeed baa jiray Hargeysa ay magaalo madax u ahayd waxa jiray degmo lix degmo oo gobolka hoos imanayay oo ay berberi ka mid tahay oo ay kamid tahay seyla oo ay lug haya kamid tahay boorime kamid tahay oo degmada Hargeysa iyo Gabeel ay kamid yihiin laakiin lixdankii wixii ka dambeeyay gobolkii Waqooyi Galbeed wuu burburay oo waxa ka farcamay gobol kale aan ka dhaxgalo hay may dhayn 1909 ilaa lixdankii afweer markuu qabsaday dabadeed maxaa siyaad markuu qabsaday dabadeed wixii ka farcamay meesheeda 1906kii ba inaga doorashayeen ugu dhawaysay inuu ugu dambeeyay March 26kii magaalada Hargeysa rag ila doortay waxa ka nool maanta Cabdullaahi Gaxlu halkan jooga Cumar Arti Qaalib halkan jooga niman fara badan oo noocaas ka nool
حاشا بسوت دوس كدنت والله دور الله يرحمه هديك دغيسو رجع لغا دورتي دغمدا هرغيسا دغمو اساس قبل قوسيتو قبل لو فوتين جير دغمو لو فوتين جير دغمدا سيرا ان قبل روب لا لغا دورتي دغمدا بور مو سنه لغا دورتي معا كولاي هذا الرسال احمد دغمدا جيبل واحد لغا دورتي على ورسمه دغمدا هرغيسا بربره يغدي بربره وسن عيالي لغا دورتي ودو كل شيء دغمدا كاد واه تريسي دغمدا هرغيسا عبد الله قحلوغي لغا دورتي رجي لغا دورتي رغمدا ما كنول مانت goobtii lagu doontay hargeysa lagu fuutay goobahan ay ahaayeen marka hadii aan ahayn ahay marka waxa laga dhigay soo gaadhay horta ku dhameeyo taariikhdeeda dooniga ku yarasiyo qaybteeda waxa ku leeyahay marka goobahaasi hargeysa hore horta lagu fuutay waa koob waa laba khilaaf kamo dhicinta khilaaf ka dhacay ma jirto cali warsamo oo gabadhay u soo dhigay boor ma dhaafo gabadhay ma ka soo horaysay degmada gabadhay u tirtay degmada gabadhay cali warsamo laga doortay siisnaayke saalilaadi cali warsamo gabadhay laga doortay muuhay goobahan hadaa meel garata magartay waxaan ku leeyahay cabdi taa taariikhda anoo inagu oo inagu ma ku hayna waxa jiray waxa la yiraahdo degma doorasheed xiliyada oo gobolka waqooyi galbeed loo oranayay hargeysa ay caasimada u ahayd degmooyinka ka koobnaa waxaad leedahay lix xidaad goobood ee aynu carabka ku dhufanay haatan muranku ka aloosan yahay degmada hargeysa ay hoos imanayeen waxaan ku wariyay lix degmo jiray hargeysa garanay waa adiga sheegay wasiira ma aha degmo doorasheed degmo dhisi fadhiyaha dhisiyaal doorashada degmada laga soo bixiyay laga soo bixiyay degmada laga soo baxay ee Hargeysa ay horta goobahan ahaay goob cusub ma aha lagu darayo ma aha dul dambo abuureyna ma aha oo intii ka dambeeyay 96 oo la dhisay oo magaalooyin abadan magaalooyin jiray haa tan waxaan ogaanay markii wadanka la soo galay inta ay kugu dul markii wadanka la soo galay 91 kaba la soo galay maamul cusub oo maxamed siyaad barasabay waqtigiisii oo wax ku qasqasay oo ku qalayo 900 gobol u kala sameeyo gobol halkan iyo gobol halkan iyo gobol gobol la furo ma soo baxay inaba gobolada wana sameeyay soo la sameeyay gobol haddii ay dhigay soo sameeyay waxa lagu eedeenayaa ku sheegay todiga 900 gobol sameeyay adigu baa aan isku wada muuqdaa haddii aan yar dhigay sidii lahayd intaba ka gaarsiin lahaa 900 gobol isku wada muuqdaa arag sameeyay dib ay nagu wada hadli doona laakiin 900 gobol imka Soomaaliland ba keentay oo Soomaaliland ba inay balaarto u baarto dadkii da xukunto wadan gaar ah noqoto independent wadanka gaar ah dowlad gobol ka koobnaada marada saas laakiin tan ku xiliyo waqtiga oo ku soo noqonaya waqtiga aad ii curaya Cabdiraxmaan adiga oo dhinaca sharciga ka yeegay arintan murankeedu soo noqday aan taaso qura ahayn dhulka ku saabsan meelaha badan ka dhacayse maanta dhigeedu qoyan yahay gobolka Sanaan ka dhacayse dhulka taqsimeedka la isku hayo reeruhu isku hayaan ee lagu dhintay maanta meedku yaalo adoo waxa soo ku xisaabtan waya dhinac sharciga ka yeegaya sidaad aragtaa arintan maxaana sharcigu ka qaban karaa baad waad mahadsantahay maxamed hadii laba u kala qaado waxa weeyaan arintan goobahan waqooyiga ku yaala waxa weeyaan la xiriirada sidii looga qayb gelin lahaa nidaamka doorashada ee dalka waxa moodaa runtii laba inta badan isku khaldan labada isku khaldan waxa weeyaan dadku inay deegaanka wada leeyihiin iyo taariikhda deegaan ee ay deegaamadu ay leeyihiin anigu dhinaca markaan ka eego waxa weeyaan ka baxsan taariikhda iyo deegaanka sida meesha loo dego waxa weeyaan dadka ku nool lixda goobood waxa weeyaan maanta muranku ka soo cusboonaaday dadkaasi waxay xaq u leeyihiin ama xuquuq siyaasi u leeyihiin inay isdiiwaan geliyaan inay doorashada ka qayb galaan inay baarlamaanka iyo dowladaha hoosaba intaba inay ka qayb qaataan xuquuq siyaasi ay u leeyihiin sida goobaha kalaba iyo bulshada kalaba ay ugu leedahay xuquuqaadka siyaasiga ah historia waana arin historia arinta meesha ku jirta waxa weeyaan khilaafka meesha ku jira sidee baa looga suulin karaa waxa looga suulin karaa waxa weeyaan marka dhinaca aynu ku noqono waxa weeyaan waajibaadka siyaasiga ah ee xukuumadda saaran ee dawladda saaran inay doorasho ama waxa weeyaan loo sameeyo weelkii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd goobahaasi waa waajib saaran dawladda saaran commissionka saaran si guud wada saaran maxaa ka sokeeyo oo waajibaadka ama waxaan xuquuqda siyaasiga bulshadaasi leedahay ka hortaagan ama ka horeeya u baahan in meesha laga saaro iyadana waa mid meesha ku jirta taasina waxa u baahan tahay bulshada meesha wada degta iyo xubnaha dawladduba iyagoo isgarabsanaya iskaashanaya inay arinta deegaan ee khilaafka imika sababtay arinta siyaasiga waxa dabada ku haysa waa arin deegaan arinta deegaan marka la xaliyo waxay noqon kartaa in arinta siyaasiga ahi ay meesha
ayaan karto arinta deegaankana waxa lagu xalin karaa iyadoo bulshada meesha wada dirta iyo dawladuba si wada jir ah wax u yaan oo umada reer Soomaaliland dhulka way wada leedahay dhulkana dawladda ka mas'uula sharciya oo waxa dawladda waajibkeedu yahay inay kooshe ka qabato inay maamusho dawladdu inay flexible noqoto maaha oo waxa laba dhinac laayso dawladdu way inay waajibkeeda la hoggaamiyo iyadoo ay noqoto dawladdu way inay waajibaadkeedu dawladda hoggaamiso waxa weeyaan waajibaadkeeda sharciyeed ee saara weyn garanta khilaaf kasto oo yimaadana way inay doorkeeda wax weyn ka qaadato waayahay aan abdullahi qodob halka adoo ku karan doonataada in qodobay jira hoosta ka xariiqaya in haatan dadka halka ku nool lixda deegaan ku noolay inay doorashooyinkii isdiiwaangelintii ay ka qayb galeen oo kararkii haystaan oo degmooyinka ku ogogolay ay loo qaaday oo ay iska codayeen xilliga ay doorashada ku socotay sida saaxil oo kale gobolka awda loo kale gobolka sare loo kale in dadka halka ku noolay deegaanka ahi inay horeba isu diiwaangeliyeen baa soo baxaysa oo la sheegaya oo meesha laga qaaday oo dad aan kaararkiisnini aanay jirinba yaa la diiwaangelinaya ma dhirta anaa kugu warramo ay sheekh hadday taasi jirto dee hal baaba meesha yimid cilla diiwaangeliya ma jirto dee tal marar ma jiro dee tal la geyba ma haysanto laakiin waxaan ku leeyahay dadkii lama diiwaangelin xaqoodii soriga ahaaba lagu duulay waxaa loo diiday inay isdiiwaangeliyaan dowladdii u bandhigi lahayd way bandhigeen tii hore way bandhigeen tii koreyso way bandhigeen tii ircigaan xalku sameeyey muu socon intoodhama ku wada jirta dadkiibaa meeshii soo taagan oo u dagaalamaya oo doonaya xaqoodii soriga ahaa oo ah inay footeeyaan sida adigu u leedahay xaq foota ayuuguna uleeyihiin ha la geeyo sanduuqii dadkii way joogaan way iswada diiwaangelinayaan markay isdiiwaangeliyaan baa la arkaya maba joogaan haddaana joogin de maxaan isku haynaa way dadkii way joogaan laakiin waxaa la leeyahay meelo kalaa loo qaaday oo laga diiwaangeliyo degmooyinka kale ay ka socotay doorashadukii meel kale loo qaaday oo waba haystaan kaararka sheekhalow kii meel kale loo qaaday doorasho labaad ma geli karo ilinka dad badan oo hargeysa ku nooli way ka tageen waa laga qaaday oo waxaa la geeyey saaxil ama ceergaabo ama burco ama way ka soo footeeyen dad badan oo hargeysa ku noolna hadday doonaan may footeeyenkooday sugayeenba taana qabso halkaa dadka joogana intiisa badan may foote maxaan kula ismay diiwaangelin ninka hargeysa joogay ee footeyn waayey isagaa jaaliska soo cunay sokaas isagaa cunay laakiin kuwa dabadda jooga ee halkoodii jooga ee meeshoodii fadhiya ee loo diiday xaqoodii distoori ahaabaa duusi ku dhacay dowladduna waxay tahay inay ulaaliso waxaan leeyahay dawladdu maanta ayay dhiirranaan samaysay ay dadkaasi ku diiwaangeliso aday dadka markii la diiwaangeliyo bay footeeyaan haddaa la diiwaangelin abdullaaqaana ma disan abdullaahi haddii meesha khilaaf ka jiro dawladda waadawladdu amaray soo saarta kelidii waxba ma taro in xuluul la sameeyo oo intaan amarha la soo saarin inaan ciidamo la dirin in la sameeyo is-afgarad iyo isku soo dhoweyn dadka iyo heshiis taa laga shaqeeyo somaliland waxay halkan kusoo gaadhay maxay ahay toy wadahadal isu tanaasul iyo wax wada gorfayn iyo miiska la yimaado taratiin maha adeer xaqa adigu aad leedahay shaqsiga ah dawladdu kaaga mas-uul tahay inay fuliso ma tahay mise maha xaqa distooriyan u doorteen dowladnimada usoo dhigay charles aniga si horta waxaan ku yihi xaq baan anigu leehay xaq aan ku footeeyaan leehay adiguna xaq baad leedahay ku footeyso markay dawladdu adiga xaqa ay ku siisay ku diiwaangelisay anigu xaq ba u leehay in la diiwaangeliyo wax kale ku dagaalan maayo egaa diganayso xuquuqdaasaa laysku haya xuquuqdaas waa geedka go-an taasaa laysku haya waxaynu ka hadlaynaa ma la diiwaangelin ma laga galaa mise lagama galo war ninkii meeshaa jooga hadduu iyo u baahday in la diiwaangeliyo maxaa loogu diidayaa isheego weligeedna laga diiwaangelin jiray weligeedna looga fuuteyn jiray waay midda labaadan ku sheego de dowlad looma hanjabo dowladdu xaqa qofka inay ilaalisa leh ninkani xaqiisa distooriga inuu helo weeyaan dowladduna inay ulaaliso weeyaan inuu aniga reer ii ilaaliya inuu doon maayo inuu qof kale ilaaliya inu doonmaayodega dhegeysaada cabdilaahi deega dhegeyso wa khilaafkaad sheegaysa waxa weyaan nin intuu soo fadhiisay hanjabay oo dowlad u hanjabay masaxba mise waa qalad cabdullaahi waa khalad layskuma haya taa laakiin waxaa somaliland ka jira tanoo qura maahe reer kastiba markuu doonayo gambarka gaaban wuu ku soo fadhiistaa oo dowladda wuu u hanjabaa reer aan u hanjabin somaliland gudaheeda dowladda oo aan gambar gaaban ugu soo fadhiisan oo aan dhallinyaradiisa iyo haweenkiisa iyo cuqaashiisa iyo odayaashiisa
أنا تاسم اللي مشكتو. قوم برك قامرك من التلفزيون إذا كان سوف. مركا وحويان. يا فيديا. مركا وحويان إذا في الساعة أنت هناك. إذا كان برك هذا. مشكلة ده شتى إن حيسة عام كاهي. ميد ميل كوك كومان وإنه ميل كوب لالي رينو وإنه ميل مركا كريدة فرت وفي غينا معها واتو عام لكن لكن. والمحقق قبرك اللي تسيع عام. أقوى كارا هاليا. The right to vote حق أن كفوتين يا كارا هاليا وحق كارا هاليا حق دستور كسومان لانسي. حقيقة مركان دوني الدولة الله حسابته ومن الله حسابته هي ما تحسها مركان سيدي مركان عبد الله يوحد هينين أقول لي أو أحبرتي وعالم كسوم راي هدي ميل مورن كتشيرو فودك يستيوان قلنتان لغا سمينا يو هدي أي كبادان كرتو خطرتك أي من كرتو مورن كتشيري درادي وبندن والي سوشية هل إلا الله فورا يو محايا هيتوي قنتين تا ابتلاد آهي حرام وهشيس لجارو تتكلم له شيء سيو سيعني سيو قرين وحكمي سيدا محاي سيدا إنه نوع اللي سوته أقو أو رأني خاسم يجري ونجتلي نادا بحيث أنا أقول لي مشين أنا كأي كوري سلوك بحب الله وقظ بعيس المدينة إيش كخلدينه أنت موران كان جواب هني وحويان واحد ده بدك وحيس وأرين سياسية فرشور تذكر ديجا كان ليح من جوابات كنا ولي وحويان وح على ضوي مك نحت هلا مشرتو أما لو هياها كسر شيئاً أما وقوي هرجيسا كسر شيئاً. سوتن لقيسو بو أيوب. سوتن لقيسو بو أيوب بوربي. مشكلته وحويه. مشكلته مشكلة سياسية. أي كتاه أنت هاي قيرضة يبو قي سوحن كأيو طلع عيدو كتاه. دي اللي بو أي ما لودها قالوا. ما حويه وحويه. ما بو تقال. أدو كبيرة أدو كار كده وشار كده وهاي سا أدو كادورية. أنا أدو كتير عود كييشو. ميت كييليس. دول الديوات أدو وحي حق أيو حق قرينا قرطة ما راين. واتهاي. أنت وحين كسو جب جبيني ناقضب كا كساب سنة أنت مورن كأه جوبها كتيرة إيوها تن استيوان غرينتو أي كبرابين تونتو سدا حكومة سومالي لان أي مركا شاعك كقاطي تطبات كان جدهيسي وحاجة لقيب قادري عبد الله عبد موسى أو بكيرلو يقانو أه نين كان عصدا أو كنول مجال ده حرقيسة إيو عبد الرحمن هيرد شامع أو أه نشر يقانة شامع ده هناك برا ورونتا مركاسي شروعنا لابد وقات اي مهتدين تضبات كان برتميهي سي حفيز كا حقهين تا اغل كا قولها وكيلة دا وحاكسو بحي ورقد لغوفا لغوبا فينا يو انكا بدن كالباد حبنها حلدبانة دا قولها سي وكيلة دا واحب انت كلاء عنو كسو قادر انو برامج كينا مع القبط كوراركي تطبعات كايو عاوة فونك وحا استيديها الى فرديه او امور تاسي الى قرفين دونا ابراهيم شامع علي او ريتلو يقانو او كاميرا قولها وكيلادا لغانا صوتور توقب الكسانيك ايو عبد الرحمن هيرت شامع او اح نين قريقانا او كاميرا لانيرادا وحكو براتي ودنكا استمر كارا اي مكبريكا اح جامعته مقالده حرقيسه او بركا لقا علميقا شروعده كسو دوه الميكروفونكا وا دون هي وا دون وحان كو بلاابيا خلدبانكا ريتي ابراهيم جامع علي ان وحا اد كميد هيد شن يا افرتن خلدبان او ورقدا كسو بخداي حفيزكينا حقينتا تدوبات كن برتميهيسي oo loo soo gudbiyay saxaafadda oo markaa la idinku baafinayo hoostana markaa lagaga xariiqayo inaad gudan weydeen waajib gudashadeen waajibaadkiini la idin igmaday qaranka iyo dadweynuhu ba idin ka filayay oo aad ka soo haadiri weydeen fadhiyadii golaha gudoonkii ugu dambeeyay arintan waxa socota warqadu way jirtaa sida mideeda ay waaragtay ma noo waaragnay waana wax runtii aad u fool xun منعها وح وافقسن شروع ضيا ذي حروسة محكمة لها وح بافية قلوا وكل ضحى لها مبافية قلوا ولي structure ولي كتيو ولي حبرة procedure يندم يهر وقارع ولي هاي and هل بنا ذا and هول كده شو ده قابل لو في مليا بولي هاي وحاسي وح بعلمك كديس ورقدنا سيدنا صباح ذي رنتي
وسوى أنا وافق سنين حراساتك إن حقيقنا أود وماله إن معك هذا أريما نوع سوق لا أو حركي معك هذا بارنكو يلي لجبيه ولو تنتهي هذه شرقدون كو وكيشة أو لو حقيقه وانك كعن يريه شرقدون كوي هناك قيمة حاجة شرقدون كميانو idin soo gudbin karin idinka sidoo shirarkaba idin ku yeero ama go'aamada aad gaar doodihiina uu qoro isagu nooma yeero laakin waa laga yaaba amarka shirkadda inuu yahay runahan uu aha waa aanu personal aniga weydiyay qof ahaan ana weydiyay qof ahaan amar baa leegu siiyay buuri xasiisha magciisu ku soo baxay xirjibintu waxa weeye ninna lagu amri karo inuu xeerka jabiyo ninna hadii lagu amro inuu xeerka jabiyo oo uu qaato isaga xeerka jabiyay ma jirtaa tan ah in aad ka soo haadiri weydeen oo imaan weydeen fadhiyadii ugu dambeeyay ee golaha oo warqadu ay sheegayso in koorumkii buuxsami waayay maqnaanshiyaha aad ka maqan tihiin fadhiyadii goruhu yeelan lahaa ee hawlaha badan u yaala oo wax ka qaban lahaa ma filay arrintaas in wax ka jiraan xilbanadu way dhacdaa marar ay googooyaan waxaad ka garanaysaa fadhigii ugu dambeeyay mooshinkii dekedda waxaan toddobaatan baa codeeyey dhowrii toddobaatan baa ka codeeyey marka inay dee xildhibaanadu wada joogeen baad arkaysaa laakiin fadhigii ka dambeeyey oo laga yaabo in xildhibaano badan ina diiwaangelinta iyo waxa ay ku mashquulsanaayeen maxaan ku dhahdaa ama aanay arrimaha socda aanay maxaan ku dhahdaa aada u daneyn ama aada u xiiseynin waa suuragal laakiin taasi ma keeni karto baafin in la yidhaahdo wax laga baafinaya dad lumay maaha idaacadaha iyo tvda waxay ku tahay insult ay ku tahay karaahan waxay ku tahay karaamadhac karaamadhac meelkadhac bay ku tahay golaha in la yidhaahdo waa la baafinayaa haddii golahu shaqayn waayena oo gudan waayena golahu waa institution hogaan buu leeyahay sababta keenaysa waa hoggaankiisa institution kasta ama hay-ad kasta oo shaqadeedu xumaato waxay ka bilaabantaa shaqadaa xumaataa hoggaanka hay-adda gartay waxaad carabka ku dhufatay matalan mooshinkii u dambeeyey ee ku saabsanaa dekedda iyo heshiiskii dp weld lala galay in xildhibaanadu ay soo wada xaadireen oo yimaadaan waxaa suuqa taalo oo laydinku xifaanaya in aad macaan jecel tihiin oo xalka dhadhami ku jirto maalinta wax kala macaashaye lacag la kala qaadanayo in wakiiladu ay isku soo garbiyaan golaha oo ay yimaadaan oo niman shaqaysanayo oo mooshinada ka shaqaysta ay yihiin dan guud oo umadeed oo aan dhaqaale iyo arrimo ku saabsanayna marka ay golaha taalana inaad maqan tihiin oo danihiina ku maqan tihiin oo aad suuqa kala joogtaan oo gaar u shaqaysataan baa suuqa idin taala ita dad badan oo marka mushinada qaar ee lacagtu ay taalo yimaadaa way jiraan dad shaqaystaana waa jiraan laakiin golaha lama odhan karo waa ceeb in la yidhaahdo golahay wakiilada ka ahaa shacabka ayaa noocaasa ama macaan jecla waxaan qabaa inay tahay aflagaad hadday noqdaan oo xilkoodii gudan waayaan oo dhaameel loo daadiyo maxamed hadday noqdaan maxamed 12 sanadood baad joogtaan golaha maxamed ibraahim horta 12 sanadood baad joogtaan inta sharciyeed waddanka ka fulisiin iyo qaabka waddanka iyo habraaciisa iyo dowladda dhaqankeeda iyo hawluhu u socdaan xilalkii aada lahayd inaad dowladda dheeli tirtaan xukuumadda markaa jirta oo aad daba gashaan ood la xisaabtantaan inaad ka hawl gabteen oo ka gaabiseen oo aydan ku noqon dhulkii laydinka soo doortay oo aad hargeysa iyo hudhalada waaweyn
baabuur muraayada mid madaw ku wada taa oo arkidation ku rakiban yahay ayaa taala oo dadku ka hadlaya oo la og yahay haday taasi jirto miyeydan idinku meel ka dhac naftiina iyo milgihiini iyo mamuskiina ku sameeyay horta de maxamed mala waxa uu diyaar garoobaysaa doorashada soo socota inaad xilliban noqoto sidaad u hadlisid baan ka hadlayaa wayna ka hadlayaa laakiin haddeer waxaad samaysay eedeen guud oo aan lahayn aan salaysnayn meel alla meel lagu qiimeeyey iyo wax riboora iyo wax warbixina oo qiimeyntan aada ku salaysayna anigu ma garanayo way jirtaa institutionskeena dowladdu ma dhammeeya howlgudashada cid golaha xisaabisay oo tidhi intaana waa qabateen intaana maydaan qaban ma jirto hawl gudasho la-aan waxa weeye waa eray maran sababtoo maxaa ka weyn marka shan iyo afartan wakiil oo golihiina ka mida la baafinayo ee la raadinayo aan halkan ku hayno maxamed ma eed baad doonaysaa horta waxbaad ii weydiinaysaa mise waxbaad eedanaysaa haddaad i weydiinaysid iga dhegayso markaa waxa weeye qaab baa loo qiimeeyaa golaha golahu xerdejin xerdejintu waxay samaysaa xeerarka xeerarku sida sharcigu adduunku yahay waxay ka yimaadaan xukuumadda executive-ka ka yimaadaan ingiriiskaad ku noolayd 95% xeerarku waxay ka yimaadaan executive-ka waxayna yimaadaan golaha wakiilada ee aqalka wakiilada halkaasaa lagu baaskarayaa annagu the same thing wey waa isku mid golaha maxaan ku dhahdaa aqalka madaxweynaha wixii nooga yimaada ama executive-ka wixii nooga yimaada waanu baaskaraynaa shuruucda ma ka mid tahay howlihiina ugu muhiimsan inaad dowladda la xisaabtantaan oo howlaha loo igmaday inay sidii loogu talagalay u fulinaysay in kale inaad ku xisaabtantaan ma xilsaarantihin waa u xilsaaranahay sharciyan waanu waanu samaynaa laakiin dowladdu sharciga uma hogaansana mana qaban karno askarna ma haysano cabdiraxmaan waxaad tahay nin sharci yaqaane oo sharciga wax ka bartay waxaana tahay nin waddanka wax ku bartay oo xoogaal u ah waayaha waddanka iyo wacaalaha ka jira sideebaad u aragtaa arintan baarlamaanka ama golaha wakiilada toddobaadkan ka dhacday ee shan iyo afartan xubnood oo ka mida golihii wakiilada lagu baafi suuqa lagaga baafinayo sharciyan iyo maamuus ahaan markaad eegto xubinta xildhibaaniga xubinta baarlamaaniga sidaad u aragtaa iyo shuruucda sax asalaamu calaykum waad mahadsan tahay maxamed xildhibaankana waan salaamayaa xildhibaan ibraahim runtii intaanan jawaabta su-aasha aanan muxuu ahaayey u tegin waxaan jeclahay yacnii inaan iftiimiyo waajibaadka golahu leeyahay exactly dastuurku waajibaad buu siinayaa golaha waajibaadkaasi almost 17 qodob bay ku filiqsan yihiin oo ku jiraan marka waajibaadka inaan istul taagay imika waxa weeyaan waxaan ka jeclaysanayaa golahu wuxuu leeyahay su-aashaada anigoo waxaweeyaan hoos ugu daadegaya golahu wuxuu leeyahy bylos buu leeyahay ama xeerhoosaadexactly xeer hoosaadkaasi wuxuu tilmaamayaa golahu sida u shaqeynayo kalfadhiyadiisu siday noqonayaan banjuality recordka membersku sida uu noqonayo waxyaabaailaalinta waqtiga waxyaabaha muxuu ahaaye ka dhalan kala haddii xildhibaanadu ay lumiyaan muxuu ahay kasoo qeybgalka fadhiyada kasoo qeybgeli lahaayeen actually marka aan u yimaado su-aashaada jawaabteeda ma ihi qof haya imika xaqiiqatan recordkii banjuality recordkii uu golhu lahaa xildhibaan reeti intuu kasoo qeyb galay kalfadhigii ugu dambeysay ma hayo laakiin waxa weeyaan maamul ahaan iyo waxa weyaan sharciyanba xeer hoosaadka wuxuu tilmaamayaa haddii ay xildhibaanadu kasoo qeyb geli waayaan sidaan horu sheegay kalfadhiga golaha wakiilada yacnisaddex goor bay sanadkii kalfadhi yeeshaa oo waxaasi waa wax cad laakiin fadhiyadan joogtada ah ee toddobaadlaha ah ama joogtadaa baa laga hadlayaa exactly waan ku fahmay laakiin waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno sideebaa wadadeebaa la marayaa waxaa jirta administrative process baa jirta ama nidaam habraac maamul baa jirta exactly hadii gurana ereyada af soomaaliga ah aynu badsanno waayo lama hadlaynid ajnabiya waxayna dhegeysanayaa waa dad soomaaliya oo laga yaabo intooda badani ereyadan afka qalaada inaanay garanahayn waa sax goluhu wuxuu leeyahay habraac maamul oo waxa weeyaan ku qotoma xeer hoosaadka uu leeyahay
raac maamul wax weeyaan goluhu ama wax weeyaan golaha wakiiladu wuxuu awood u siinaya salaahan xogaynta golaha oo kale xogaynta golaha inuu wax weeyaan talaabo maamul qaadi karo oo wixii talaabada maamul either or wixii noqon karta mid ka timaada golaha mid ka timaada awoodaha maamul ee uu leeyahay xor hoosaad ku siinayo iyo awoodo kale oo wax weeyaan ama wax weeyaan awoodo maamul oo uu siinayo shir gudoon ku siinayo oo wax weeyaan uu ku waajibinayo inuu wax weeyaan wax weeyaan awoodo maamul inuu talaabo maamul inuu qaado marka wax weeyaan actually marka aanu ka hadlayno ma wanaagsan tahay in xildhibaanada la baafiyo dibadda laga baafiya waxay la tahay inaan wax wanaagsanahayn oo wax weeyaan aanan golihiina ku wanaagsanayn xagga maamuuskiina aanan ku wanaagsanayn laakiin wax weeyaan sidee marka horeba dee looga hortagi karaa baa tan taala waxa taala wax weeyaan in goluhuna uu ilaaliyo xeer hoosaadka golaha markaan lahay weyn ee xildhibaanadu ilaaliyaan xeer hoosaadka u yaala golaha waa inay ilaaliyaan punctuality-ga iyo kasoo qaybgalka fadhiyada goluhu leeyahay si looga maarmo xildhibaanka in dibadda looga yeedho oo wax weeyaan xildhibaanka media laga baafiyo sharci ahaan markaan qodobka sharci ahaan u nimaadno xeer hoosaadku wuxuu tilmaamayaa xildhibaanada xeer hoosaadka markaan isul taago xeer hoosaadka maybe inay ka golaha wakiilada inuu loopholes wax ama goldololoyn inuu leeyahay oo sida xildhibaanadu haddii ay lumiyaan kasoo qaybgalka fadhiyada sida loogu yeeri karo sida loo baahin karo waxyaabahaasoo kale wax laga yaabaa inay weakness cabdiraxmaan waqtiga waa aad inoogu ciiriya haddii wakiiladu sida ka soo baxday xafiiska xoghaynta tiro intaa la eg oo ka mid ahi ay kasoo qaybgeli waayaan fadhiyadii golaha oo ay iska maqnaadaan maxay tahay tallaabada ugu haboonee sharcigu u ogolyahay qaadi lahaayeen ma baafintaasa mise qaabab kale ayaa u banaan marka la eego xeer hoosaadka sax xeer hoosaadka marka iyo dastuurka guud ee inuu yaalay qaranka u yaalaba ma dastuurku si guud unbuu uga hadlaa dee waajibaadka golaha shaqada iyo maamulka xildhibaanadu ay golaha ku leeyihiin dastuurku si faahfaahsan ugama hadlo marka tallaabada uu golaha u banaan ee wax weyaan maamul ahaan golaha u banaan ama wax shirgudoonka u banaan waxa weeyaan in la wargeliyo xildhibaanada nambar kow oo wax weeyaan loo sheego inay lumiyeen fadhi ay waajib ahayd inay kasoo qayb qoraal baa loogu sheegayaa ma hadal baa loogu sheegayaayo waa lala hadlayaayo qaabkee loogu sheegaya ma imika rad baa la diray imika saxaafadda lagu faafiyey suuqaa la dhigay gidaar walba way taallaa ma sidii maxkamadaha oo kale marka qof dembiile ah loo yeedhay ee la doonayo inuu muddo cayiman ku yimaado maxkamadda horteeda ma qaabkaasa oo xoghayntu ay ama shirgudoonku uu samaynaya mise qaab kale oo habraac ahoo kuna xusan oo ku astaysan xiruusaadka oo haddii xubnaha kasoo qaybgeli waayo kalfadhiyada loola xiidhayo loogu yeedhaya jirta run waa wax way kala duwan tahay marka koowaad wax weeyaan tusaale ahaan sidee baa golaha ugu yeedhi karaa xildhibaanada marka ay lumiyaan kasoo qaybgalka kulamada oo kale waxaa kow waajibaadkaasi saaran yahay shirgudoonka inay kula xisaabtamaan xildhibaanada sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen fadhiyada ama kulanada uu goluhu leeyahay haddii ay xildhibaanadu kasoo qaybgeli waayaan golaha waxaa waajib shirgudoonka waxaa waajib ku ah iyagoo tix raacaya xeer hoosaadka goluhu leeyahay inay waxa weeyaan awood maamul u siiyaan inay la xidhiidhaan inay waxa weeyaan ama si feerbal ha noqoto ama si qoraal ha noqotee inay xoghaynta golaha awood u siiyaan in xildhibaanadii lagu wargeliyo wax weyaan inay ka maqnaayeen kal fadhiga ama fadhiga inay ka maqnaayeen marka wax weyaan haddii ay u hoggaansami waayaan oo wax weyaan ay noqoto inaanay xildhibaanadu wax weyaan amarka aanay qaadan ama wax weyaan aanay qaadan wax weyaan maqnaanshaha aanay aqbalin waxay iman kartaa hadhow in wax weyaan dee baafintu way iman kartaa actually waxayna soo hoos gelaysaa waan sheegay wax weyaan xeer hoosaadku waxyaabo badan oo dhaliilku leeyahay baa jirta oo tilmaami karta ama wax weyaan iftiimi karta inay ka maqan tahay qaababka xildhibaanada loo wax weeyaan loo siin karo xogta ah inay ka maqan yihiin ama ay ka maqnaayeen fadhiyadii iyo wax joogtadaha golaha marka horta ka hadlaysaan xildhibaanada qof maaha waa individuals waa dad fara badan waa laba maaha koox markaa tiraa waa xumida waa qof waa koox waa kuladi labiyo sideetanka ugama hadli kartid ugama hadli kartid aasan qof ugama hadli marka waxay qabtaan laga hadlaya waxaad iyo jiritaankooda marka institution baad ka hadlaysaa xildhibaanada ka hadli mayso waanaad kala saartaa horta baarlamaanka xubin waa gaar markaad xubin baarlamaanka ka hadlayso horta iida hadalkayga baarlamaan markaad ka hadlaysa institution baad ka hadlaysaa markaad member of parliament ka hadlaysaa qof baad ka hadlaysaa goluhu xeer hoosaad buu leeyahay ma garanayo cabdiraxmaan xeer hoosaadka ilaa inta inuu hayo xeer hoosaadkaygii ugu dambeeyey iyo inuu akhriyey iyo inta uu ka yaqaan garan maayo laakiin nidaam baanu leenahay maxaa ka mid ah
هدي وانتاس او فدي كسو قيب جلي وايو واحد جرا غديو مو غارا وانو لدنا غديغا جوقتدا واحد لها با جرا غديغا جوقتدا وا غديغا ديسبلينكا غولا قابل سن ديسبلينكا وها كميدا كسو قيب غلكا شرغدون كو وها قوليه حبنيه ماركاي ايغان ليسكا سدا ان لوغا سو قيب جلين فديهدي اوو دنبيي aan xilmaanada muddo dheer aan ka soo qayb gelin ama muddadii loo baahnaa in lagu geeyo gudiga lagu geeyo aan ka soo qayb gelin intay quraan inay u geeyaan gudigaas inuu talaabo ka qaado marna ma banaana meel kuma qorna awoodna uma leh walaa shir gudanka walaa xukunta inay baafiyaan sida maxkamadda waayo procedure ba ma jeeyo bas yaa habraac ba jeeyo nidaam ba yaa la meesha gudi dhan gudigaas ka mid ahaan jiray dhowr iyo toban sannadood labadii sano ugu dambeeyay baan guddigan kala soo galay wax alla wixii ku saabsan disibliinka iyo golaha dhexdiisa guddigaas qaabilsan waxa weeye wixii ka baxsan guddiga awooddiisa ee cid kale adeegsataa waxa weeye sharcigii bay jabisay hadduu xataa guddoomiyaha laftiisa uu yahay way gudoomiyaha laftiisu waa xubin baarlamaanka awood buu leeyahay xeerowsaad ku siiyey awooddiisa ma dhaafi karo ninna awood xogayuuna maba leh awood uu golaha ama xubnaha uu yeeli karo isagoomuuqata haddiiba darjiidhka noocan dhaco oo arrin ka baxsan xeer hoosaadkii golahu timaado sida tan oo kale maxay idinka mid yaalla maxaa la samaynayaa see loo xalinayaa maalintii dhaweyto arrinta mid ka weyn baa dhacday wax dhacay iyadoon koor ku bixin in golihii in shirkii la furay arrintaas arrimaha qaarna dastuurkaaba dhexadeeyey qaarna waxa xadeeyey golaha xeer hoosaadka arrintaas waa arrin dastuuri ah golahu tiro ku furmi karaa tiro ha ayuu ku furmi karaa haddii aan taasi buuxsamin tiradaasi buuxsamin golo ma furmi karo wuu furmay iyadoo tiradaasi aanay buuxin way dhacday isku si bayna u dhacday isku maalin bayna dhacday maalinta tan dhacday bayna dhacday waa laga wada hadlay golo waa laga hadlay inaana sharci ahayn dabadeedna halkii buu ku xidhmay marka way dhacdaa saad u xalishaa khilaafaadka noocaas oo kale khilaafaadka noocaas oo kale waxaan xalinaa waxaan leenahay gudiyo golo wuxuu leeyahay horta guddiga joogtada uu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay management committee wax la yidhaahdo guddida maamulka management committee oo guddiyada golow ka kooban yahay madaxdooda iyo shirgudoonka oo wada jooga ah wixii waaweyn golaha guddigaasi aanay xalin karin waxa loogu talagalay in guddigaasi hase yeeshee nasiib darro fadhiga guddigaasi waa yaryahay fadhiga guddigaasi wuu yaryahay anigu kulley ka mid baan ahay guddiga xilka aan hayo xilka aan hayo awgii laakiin ma xasuusto laba jeer ka badan kamaan qayb gelin waayo may dhicin fadhiyadoodiicaqabaadku waxay yihiin shirgidoonka shirgidoonka waxa weeyaan inay isugu yeedhaan marka arrimaha noocaas oo kale ay yimaadaan inay isugu yeedhaan management committee-ga dabadeedna management committee-gu waxay ka kooban yihiin guddiyada oo dhan guddiga maamulka ahaa waxay ka kooban yihin guddiyada oo dhan guddoomiye waliba ilaa 7 ilaa 8 xubnood oo golaha baarlamaanka ka mid abuu guddi u yahay macluumaadka halkaa laga soo qaatay in guddiga la gaadhsiiyo xubnaha la gaadhsiiyo sidaas ayaa lagu wada gaadhsiin karaa ama wixii khilaaf ee muhiima ee weyn ee shirgudoonka aanay doonayn keligood ku koleyeystaan mas-uuliyadeeda lala qaato in halkaa laga wada qaato laakiin haba yaraatee meel ay uga bannaan tahay in midiyaha lagu shaaciya garanay garanaytaa haddii shirgudoonku
xilkii sa ka soo bixi waayo sabab kasta baa jirtay xubnaha baarlamaanka ee kale ee badan waxaa la gudboon oo inay talaabo qaadaan oo si uu noqdo shirgudoon shaqaynaya ilaa hadduu shirgudoonku shaqayn waayo idinka qudhiina idinka qudhiina saameyn buu idinku yeelanayo xilgudashadiini waa dhaawacmaysa sid yeelaysaan markaa miyaad iska fadhiyaysaan mise xeer hoosaadku wuxuu idin siinayaa meel aad ka baxdaan iyo shidbixiyeen buu idin yahayo orda shirgudoonku waa xubno ka mid a golaha baarlamaanka golahana dee igmaday oo doortay markay doonaanna way ka qaadi karaan laakiin aniga waxa igala qurux badan ninkii xulkiisa gudan waayo waa laga qaadaa waa dee wax kale ma leh ninkii xulkiisa gudan waayo waa laga qaadaa waxa weeye waxaa looga qaadi waaya waxa weeye kow kulama qabo xilgudasho lagaga qaado shirgudoonka inay dhacday horta kulama qabo way jiraan witness fara badan way jiraan institutions godalooyin fara badan way jiraan dhaliilo waa jiraan laakiin wax keena in shirgudoonka laga qaado xilka oo xilgudasho la-aana kulama arko way cabdiraxmaan waqtiga ayaa gabagabaa qodobkan sideebaad u aragtaa xilgudashada golaheena baarlamaanka markaad eegto howlaha badan ee u yaala ee qaranku u igmaday ee faraha badan iyo iyaga ilaa hadda qaabka ay u howlgalaan ka muuqata sideebaad u aragtaa adigoo dhinaca sharciga ka eegaya sax waa su-aal fiican maxamed runtii golaha wakiiladu waa golo ka tirsan ama waxa weyaan waa organ ka tirsan sharci dejinta somalilan oo ah xubin ka tirsan saddexda dhadhaar ee dowladda isagoo ku habtirsan baarlamanka ku habtirsan okay golaha wakiiladu sidayna ognahay imika 12 sannadood bay ku fadhiyaan mudaxileed ka baxsan mudaxileedkii la doortay way shindhaafeentaa exactly ha marka public legitimacy baad moodaa imika inay lumiyeen oo halka wax ka baxaya waxa sometimes sharciyan waxbay dadka reer somaliland xildhibaan ibrahim jaamac cali rayte gobolka sanaag baa laga soo doortay waxbay constituency-giisu shan sannadood bay doorteen dadka doortay shan sannadood bay doorteen already 12 sannadoodna wuu ku fadhiyaa kursiga toddoba sannadood buu muddadhaafiyay marka halkan maxaa ka soo baxaya waxay exactly kaaga soo baxaya in golaha wakiiladu shaqadii uu qaranka u hayay inuu wax weeyaan uu paralyze gareeyey oo meesha ka saaray oo curyaamiyey qodob kale meesha ku jira wax weeyaan adigu waa ka dhawaajisay maxamed ow carabka ku dhufatay waxa weeyaan goluhu wuxuu leeyahay shirgudoon buu leeyahay shirgudoonku wuxuu leeyahay awood maamul buu leeyahay oo uu golaha ku hogaamiyo oo wax weeyaan dastuurkana u siiyey xeer hoosaadkana uu tilmaamayo goluhu leeyahay mushkiladda jirtaase waxay tahay goluhu waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay laba arrin buu ka kooban yahay oo inta badan uu kulmiyaa goluhu mar waa golo siyaasiya oo wax weyaan xildhibaano laga soo dartay xisbiyo siyaasiya ayaa ku kulma mar labaadka waa golo sharci dejineed oo waxweyaan waxweyaan yacni waa golihii wakiilada ee somaliland soo dooratay ee waxweyaan sharci dejinta dastuurku u gaar yeelay qodobka jira waxweyaan shirgudoonkii golaha wakiilada waxaa soo galay cunsur siyaasiya baa soo galay oo waxweyaan tusaalaan imika gudoomiyaha waxweyaan golaha wakiiladu waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani waxaweyaan xildhibaanada golaha wakiiladuna waxay ku kala qaybsan yihiin xisbiyadii siyaasiga bay ku kala qaybsan yihiin halkaa waxaa ka soo baxwaxaa ku jaban awooddii maamul ee shirgudoonku lahaabaa meesha ka baxaysa waxweyaan gudoomiyaha golaha wakiiladu waxay uga baxaysaa gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu hamranayaa ama wuxuu weyaan waajibaadkiisiibuu uga gaabinayaa because of protecting interest xisbigiisu leeyahay isagoo ilaalinaya danihii xisbigiisa u gaarka exactly baarlamaanka dhexdiisa waxa laga yaabaa imika xildhibaanadan goluhu baafinayo ee waxa weeyaan golaha kasoo baxday inay u badan yihiin waxa weeyaan xisbigiisa wadanay oo waxa weeyaan ay ka tirsan yihiin xildhibaan xisbiga ka tirsan siyaasad ahaan inay yihiin marka waxa weeyaan sideebaa waxa weeyaan awoodda iyo waajibaadka golaha uu shirgudoonku siiyey xeerku iyo dastuurku sideebay goluhu shirgudoonku u manage garan karaan u maamuli karaan baa meesha taala definitely waa marka waxa weyaan cunsurka siyaasiga halkaa layska dhigo waa marka sharci ahaan markasta golaha wakiiladu xisaab bay ku fadhiyaan markasta iminka iyo mar dambe iyo mar horeba waa jiraysa maxamed halkaa soo galo hayba horta doonayaa inaan idin saxo
يبا بيسك حلو بني أساسا أساسا اللي فهمه لو ريت توماس نضد بيفديهم قلهم وارم بيك ما دبان واجبك الدور شدو إنا يدعوه قلها وكيله وحسارة هاي بالحكومة وأكسكتيف ديوتي وحل فوليتي ما حل برلمان دستور كو حصار يا مدحوينها إن دور شغل بحل جيدي كل عضو واجب كاسي ما صار نقولها وكل هذا كو لبا دستور ما أقولها قولها وكل هذا حد يمدد يسوع أي دافتو دور شد بعويد إنه بنانا عضو ما أقول تسوعتها تسوعتها حل أد كمالي قوله إنه فريق قوي طبعا سنو هذا إسكاله عدة فولنتا أما مدحويني هو هالنقطة أما مدحوينان حتى كذا هالنقطة ويو شقظة إن دورشدو حلقي أدعى وواجب سوريا أم مدحوين هو ليه هاي أما أو واجب دستوري أي كطاي أو قطب دستوري طاي مدحوينه أنا خبر ضيئن وقبطه اللي جيدي إبراهيم كرنا كبر راعي هدي مدحوينه واجب في سكسي بحوايو حلكا وين وقدم وايو إذن ك سرعي بكنتي وحنا صارن ها إذن صارن impeachment إنه هدي مدحوينه واجب في الدستور جا جدًا وايد. إن مدحوين إن مركي إذنك أنت إذنك كوسافسن. كوسافسن اللي مديد على كرسي جا كفر دينار. هدي حقي هيد فرنت إذنك إيمان ويدو. إذنكم مفرقية إنسان ومتعاون إنسان. مثل قطب كائنات كل حسابتن تامبو حيركم إيجايا. ومركها مدحوينها إيوه هيد فرنت. عاد كوسن دوليسان انت ورشه الحلقة دي لقبته سوى داونيسان محمدو داودي الباتي مسيدي لتري الباتي محمدو واد وقت هاي انا وقارهان انت تشارن كهالي دورشه دي مدودي دي وحين تاك بضانو ان قوان كرانا بجوتو اديق قفصان اديق قفصان ماي انا اسكال اديق قفصان لكن سببتو سببتو وكيل كاهان في البدون كينا هذا عبد الرحمن باشيقي يو مارك اللي يلاهدو مدكولين با لو سمينا يا اما مدحوينها اما قولها وكيل لها حزبي حاكم كاها او احمد شورة تيجي دوري كنتو باكو راعيا مارك يكو راعان انت مينورة تيجي وح انت اللي قبضيه انت اللي قبضيه ترد اللي قبضيه وحي قبان كرتا مجرد وحي سعي طاي سرعي وسيدو يا سياسة دم سرعي وإن نكرا سارنا سياسة دي سرعي وحي نقال لنا وسرعي سياسة دا حقيقة دون هو سياسة سياسة دو حوي أن سرعي وحشيقة يا مدحوينو حدو حلكي سبقودن وايو أما مدداف سمايه سبب وحان إلا إمبيج كرايو أيا دستور كو عدين يا وشيقة يا قوله سي بلوتيكالي سياسيا وما صورة قالها إن وطلابة كوكو وطلابة هرتا على قرن كماها مانتا وقولا شلين التالي مانتا نتالي برين أولي دونتا وارين أباهان ديبوغو نقصو دستور كإيو إسو ديلتركا لبدا أودود قرتي واحد قلو لها حراركي ما يدمو دوران لها أما قولا إذا كتب ما يسلو دوران لها ما يدان سمين ولي هذا أنا بقى عن تقوية تاس لكن واحد كم يشلين ربيع تقول فاسم حيرك هو ديار وحاس ديار هين سامي قبس وحلي له سامي قبس قلنا أرن حير معه وأرن سياسية وحلق السوقية هاي وحنوجد بيننا مدحوينه أنا لقى السوقية حدان مدحوينه وقولنا قولهم ما قوين كرو ما أنا أرن شرعي وأرن سياسي سامي قبس بقول ما هيك لا حدين تيجوا بلدي يدقمونك ستورش هو لعذو قرها وكل ضعي لا هتوات المشاكل كتاعين. قبلاً وكل حديثين عدي شرعي كتب من الساعة أما أود كلا استعمال سجيد كرتا دستور كلا حديثي حدوده لحدن كي أي شرعي. أي براعة. عبد الرحمن إرجعوت بيا. إرجعوت بيا كسو جناني. أقول إن شرعي مرور بحوك ساري.
اوكي waxaan jecelahay inaan hadalkii xildhibaan ka xojiyo waxaan doorashadu inay wadanka ka dhacdo waxa awooddeeda leh ama waxaan waajibaadkeeda waxa leh xukuumadda leh waxaan definite xukuumadda leh arinta golaha wakiilada muddadan 12 sano uu fadhiyo ee muddaxiladkii 5 sanado loo doortay uu uga badtay anigu ma qabo in dhaliisha koobaad ay leedahay xukuumadu ay leedahay ama fulintu ay leedahay anigu ma xawiyan aamnad waxweyan sitting on behalf of the government of Somali xukuumadda ma mid difaacay laakiin waxa uu difaacayaha laakiin waxaan anigu ka hadlayaa waxweyan xilli golaha wakiiladu waa waxweyan waa golo sharci dejineed imika tusaalahan xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa 15 sanadood buu qabiyay yahay wuxuu qabiyay yahay hal article oo ah saami qaybsiga sadex dhibaan ku dhawaajiyay saami qaybsiga dhibaanku yiri sadex dhibaan kama dhawaajinay uu yiri sadex dhibaanku yiri af Soomaaligu waa kala duwan yahay sadex dhibaanku yiri wax weeyaan qaab saami qaybsiga gobolada ay ku iman lahaayeen golaha wax weeyaan maadaama xeerku uu yahay waajibaad sharci dejineed oo uu galuhu leeyahay dhaliisha koowaad waxa iska leh golaha iska leh golaha wakiilada iska leh runtii golaha wakiiladu waxa weeyaan uu ku dhaliil buu leeyahay wuuna ku ceebaysan yahay on that point waqtiga marka laga hadlayo waqtiga qodobkan wuu raga dhacay aad baad u mahadsan tihiin Ibrahim Chama Ali oo reeta loo yaqaano oo kamida xil dhibaanada qoraha wakiilada ee Somaliland lagana soo doorto gobolkaasi Sanaag iyo Cabdiraxmaan Hirad Chama oo ah nin sharci yaqaan barana ka ah jaamacadaha wadanka barana markaasi cilmiga shuruucda aad bay labaduba mahadsan yihiin waad mahadsan tahay aad mahadsan tahay Cabdiraxmaan aad baad mahadsan tahay ee cudur tilayo dawada boxise hubintan kale ee barnaamijkeena macalqabadka wararkii todobaadka ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa wefti ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo dhawaan u ambabaxay wadankaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Wafdi ka kooban wasiirro iyo xubno kale iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Soomaaliland ayaa todobaadkan ka ambabaxay magaalada Hargeysa xilliyo kala duwan. Wafdiga qaar waxay ka tageen oo ay booqasho ku joogeen wadankaasi masaarida qaar ah waxa ay si toosa uga dhoofeen magaalada Hargeysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici uu waftiga ka sii horeeyay oo la oran karo waxa uu ahaa ceelaliyo xubnaha waftigaasi inta la og yahay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Dr. Sacad Cali Shiree wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan wasiirka qorsheynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Shoombe iyo maareeyaha cusub ee dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir waxa aan ku soo marti qaaday oo arrinta caawa si kooban ila gorfayn doona oo istiidiyaha ila fadhiya Maxamed Haaruun Biixi oo ah nin bartay cilmiga daraasaadka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ku soo dhawow mikrofoonka waftigaasi wuu baxay lama shaacin oo saxaafadda iyo dadweynaha toona looma sheegin bixitaanka waftigaasi iyo weliba ujeedooyinka ay u baxeen arrintaasi waxa ay dhalisay markaa tuhu fara badan oo dadku ay isweydiinayaan muxuu waftigu u baxay dadka qaar waxay ka tibaax bixinayaan in ay waftigaasi ka daba tageen oo ay qabiyad doonayaan inay qabiyad tiraan heshiiskii dhowaan xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World ee dhexmaray iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa ballaarinta iyo casriyeynta dekedda magaalada Berbera heshiiskaas oo dhowaan ay ansixiyeen si aqlabiyada golaha wakiilada Soomaaliland siyaabo kala duwan oo kale ayaa looga hadlay waftigaasi iyada oo la leeyahay waxay halkaa kula kulmayaan xubno ka tirsan Khaatumo oo Cali Khaliif Qaliil ka mid yahay isku soo xooriyo waxa tuhunka iyo midmadowga abuuraya waxa weeyaan kala duwanaanshaha wararka saa u sheegaya maxaa ku kalifa dowladda Soomaaliland had iyo qoraale in waxyaalaha ay qabanayso ee muhiimka ah haddii ay wufuud intaa leego baxaysa ay tahay haddii ay tahay mashaariic meel laga fulinayo sida xilligii batroolka oo kale gobolada bariga laga baadhayay
أما محيه تو هامها أو كله محيه هذه قور كنا إن حلي تنبه دولته أي تدك وربحين كسيسو حيال هاي قبنا يام السؤال في عنو ماشي كتيرتا باشي وضمة صنطاي وانا سؤال شلي سويديني مع المهن أو رن السؤال هلي سويديني ميديا يو مرتي سوق با مرتي يالويان أنا واحد سلاي هاي صوبت وحويان أنت عاشق تيورن ويشرتا هذي تاي مشروع بسرور كا عينا وبرجا هذي تاي كان تاني مكان وكان لينه سيدا أي مسؤولين تدك أو صوب عندي كان شغلة أي فوقين هي وسياد ياد وهو سيسو ليته أنا واحد سلاي نينك الصومالي قاه سياسي قاه واحد نفهمين برشدة ومدحت أيه هاي أيه نفهمين نينك استا أو سياسي إنه تدك ومثله يفهمه أيه تاي تدك الصومالي سيدو ده بقى واحد دقني نوعه مارك تاي كلا شكيه يتوهم يو كتري كتانكو وقايب كم إذا مارك تاي حبدقن كيني كم إتا مركا نينك مسؤول كي يسقو أوك تا سيدي ده بقى يضو مارك تاي مركا لو صح تاي لوب هني واحد لقى ترانسبيرنسي قا أما مارك تاي ده فرنانتا يو عدينتا مارك تاي نينك دولة ده معمولة يستيتكو إنو عدية أي تاي ومارك تاي لقو مارمان أي تاي هذا نينك مارك تاي ضد صوماليات حلو حيا واحد يسقى لو تشير يشن شير بواجب كسيئة إنه حوق يحوق وحسي عادية هذه ماش مارك تاي عافمات كتيرة لكن أرنت ماشة على حويان وحن تشرين عافمات أيان تشرين ومسؤولين تي مشاريع ذا أيوان يجا أيان مارك تاي داعت كان هين سيدا درتيد أي مشاريع ذا بدن كودنا محد كتير يجا داعت كان هين وحن داعت كان هين وقف بوحي وقبل يجي عن داعت كان هين داعت وكيا لكن مسؤولين تو سيدا أيو حس عنا يعني يو information ka meesha xogta meesha taala iyo dhaqaalaha meesha maraya inta uu leeyahay iyo waxa wadanku leeyahay iyo waxa janib ku leeyahay iyo sida loo kala leeyahay iyo xeerarka kala maamulaya kala nidaaminaya taa inay cadeeyaan ayaga ayaan dani ugu jirin sababtoo ah waxaanu ka midnahay wadamada afriqaan kasta musuqmaasuq lagu sheego hadana de waxa weeyaan meelaha ugu musuqmaasuq badan ay dhulka Soomaalida guud ahaan Soomaaliland ay ka mid tahay sida dirteed ayaan masuuliyiintu u jecelayn in ay wax cadeeyaan sida darteed baan doorkay in waliga masuul loo qabsaday musuqmaasuq iyo istaamarin sida darteed ayay mashruuc waaweyn oo wadanka ay dani ugu jirtay oo kii aadimka adigu soo qaaday ee caynaba roolka laga qodayay uu kamid yahay sababtu uu bilaabmay iyo wuxuu ku socday iyo sababtu markii hore dambe uu fashilmay hal warqad oo report oo laga qoray ma jiro ilaa maanta cid mooga waxaan ay u dhaceen waxasi waxaan aaminsanahay u dhaceen wax niyad wanaag uu jiraa wax in la qabto way jirtaa laakiin waxay waxaas u dhacayaan oo wax badan oo xumaaday u xumaadaan warka iyo xogta la bixinayo oo aan intii loo baahnaayeen aad iyo aad u hoos Harun ay waxa qaldamaya u qaldan Harun mid labaad aan ku dari lahaa waxa weeye in meesho iyo foolxuma iyo madmado ku jira waxa kugu cadaana dawladdi kala badh ayaa imka u baxay mashruuca aad ka deela soo saxay markii hore waan xusuusnaano in mashruuc loos keeno dikada barbaro lagu hormarinayo ama report ka hargeysa ama saaso kale waxa weeyaan wax dadku aad iyo aad iyo dalku ugu baahan yahay taasha ka kuma jiro in maaragtay horumar la diidan yahayna ma aha ee waxa weeyaan madmadooga faraha badan ee siyaasiyiintu aanay ay ku fashilmaan inay macneeyaan sida ay wax wadaan ayaa keena buuq inta badan marar badan iyagoo saxan halkii laga oran jiray maaragtay nin hilaab xun iyo wax qarsan ayaa la moodaa iyo wixii la oran jiray maamadii kala ahayd xalaal iftiinba la qashaa tiiba meesha ka maqan waana wax dhaqankeena ku jira tiiba meesha taalo macnihii ayaa meeshii maaragtay waxyaalihii caynkaas ayaa loo baahnaa meeshii ka maqan waxaana macnihii taas sii muujinaya marka la soo saxay heshiiskan waxay hadii ay jirto daacadnimo oo xitaa mas'uuliyiinta ku dhawda ay aaminsan yihiin oo isku kalsoon yihiin in maareeyaha berbera iyo tiim xagga ka caawinaya xagga qaanuunka ee maartay legal advisors iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda ugu bataha iyo ganacsiga hal qof ama laba ay ahayd inuu baxaan oo isoo saxayaan laakiin dayo ugu dhowdaa baan isaaminsanayn ba intan aad sheegtay intan markii inta halka ku deyno intan aad sheegtay imika maxamed waqtiga ayaynu ka faa'iideysanayna oo waxaanu haysanaa daqiiqad xadidan marka dhinaca kale hadda inuu ka yeegno
markaan ku eegno daahfurnaan la'aanta mas'uuliyiinta qaranka ee hawlaha ay qabanayaan ku saabsan iyo sida dadweynuhu u xaq ugu leeyahay inay la socodsiiyaan wixii soconaya ee hawlaha ay ku fogaan yihiin ee qaranka u qabanayaan maqnaanshaha taa markii halka ka tag aan halka dhignay inuu aragno oo ay sida cadceeda u muuqato dhinaca kale marka arin noocaas oo kale aha dawladda oo dhan ay soo raacayso madaxweynihi wasiiradii oo dhan qaar ka mid ah kuwii agaasimiyaashi iyo xisaabtiisa qaarkood qarashka intaa la eg ee baxaya ee hudheelada ku baxaya ee diyaaradaha ku baxaya ee ku baxaya tagaasida iyo hawlaha ay qabanayaan qarankan saboolka ah ee dayacan ee wadooyinkiisa iyo aynu aragno haddii ay baydinku yahay kaabayaasha dhaqaale sida ay dhulka u yeeleen taa ku dheedu miyaanay ku hakasho mudnayn oo in loo sheego nimankan madaxda istaba yaacaya haddii berberele tegaya kontonka gaari ka haysanaya haddii imaaraadka diyaarad loo raacayna soddonka isku raacaya taa ku dheedu miyaanay ceeb iyo fadeexad ku ahayn ceeb iyo fadeexad iyo khasaareba way tahay laakiin dee islaan kuu sheegayay laba arrimood baa jiro marka koowaad mas-uuliyiintani isma aaminsan oo nin kastaa wuxuu doonayaa inuu soo ogaado meesha waxa yaalla inuu soo ogaado ayuu rabaa marka labaad dibaanay isku aaminsanayn inay dowlad ka wada tirsanayn miyaanay xukuumad ka wada tirsanayn dowladdu way ka wada tirsan yihiin laakiin haddana runta waxay tahay in maaragtaay intaasoo mas-uul oo waxay khusayso arrintan iyo waxaanay khusaynba leh sababta ay u tegayaan tafsiir kale oo loo hayaa ma jiro intaa aada sheegtay mas-uuliyiina waxaa ku jira ninkii ugu muhiimsanaa baad lowday oo ah wiilkii madaxtooyada baasha ayaad lowday madaxtooyada si uga tirsanaya baasha miyaanu safiir ahayn oo halkaa joogin waxa uu safiir mahay waa wakiil weyaan waa wakiilka somaliland halkaa jooga weeye isagoo aan shanta toddobadaa sane ay dowladdu xilka haysay waxa weeyaan mas-uul wiilka madaxtooyada markaadmadaxtooyada wiilka madaxtoyadawaa wakiil imaaraadka jooga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan wiilka madaxtooyada ma odayga madaxweynaha ayaa sodog u yahay baad halkaa ka wada madaxweynuhu la xidid yahay oo inantiisa u qabaa inuu madaxweynaha inantiisa qabo oo keliya oo aan wax kale lahayn wax labaad lahayn oo wax saddexaad lahayn oo xaqso uma lahayn ayuuma intaa aan kuu dhameeyo inuu madaxweynaha inantiisa qabo oo keliya ayuu toddobadii sane ayna dhaafay iminka sanad iyo markii ugu dambeeyey baa wakiilka imaaraadka lagu magacaabay markii arrintan dekedda iyo waxyaalaha la xidhiidha ay soo baxeen laakiin toddobadaa saleba wuxuu ahaa mas-uuliyiinta waddanka wax laga weydiiyo ninkii doonaya inuu taa aqbalayo ninkaan doonaya inuu aqbalaba mas-uuliyiinta waddanka wax laga weydiiyo ee go-aamada ugu dambeeya gaadha awood gaara buu leeyahay oo xiriirka qoysnimo uu ku helay miya nacam saasaday maxaa lagu cadaynaya waxaa lagu cadaynaya toddobadaa sanaba mas-uul madaxtooyada jooga ayuu ahaa wuxuu ahaa wafdi baxa oo ay somaliland leed oo dan qaran u baxa oo aanu kow ka ahayn haddaanu kow ahayn ka labaad aanu ka ahayn ma jirin shir jiraayad oo kasta oo la qabto iyo wafdi kasta oo baxayana waad arkaysaa inuu marata ku dhex jiro maxaa kale ee lagu sheegi karaa waa tahay eriga udambeeya daqiiqada udambeysa markaynu ka hadalno daahfuraan la'aanta mas-uuliyiinta qaranka iyo sida ay uga indhasaabtaan inay dadweynaha la socodsiiyaan waxay qabanayaan caawa erey iyo laba maxaad u sheegi lahayd nimanka mas-uuliyiinta ee la cigmaday ee hawlaha qaranka waxaan u sheegi lahaa inay dadka la socodsiiyaan waxaan u sheegi lahaa waxaanay yeelay maxamed baashow mas-uuliyiinteenu waxaanay yeelay waxaanaynu sheegayno iyaguba way garanayaan ma garan la'aa laakiin danahooda yaryar ee maaragtay siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ayaa ka xoog roon waxa aynu garanayna inoo muuqda inay ku hadlay inay gartaan way garanayaan ee waxaan ka wada ay ku dhaqmaan sharcigu saasuu sheegayaa sidaa aynu nagu sheegayno ayuu sharciga waddanka u yaallaa sheegaya in information la bixiyo in wariyayaasha warka la siiyo in mas-uulku markuu soo noqdo uu keeno kharashkii ku baxay safarkiisii iyo hudheeladii uu galay biilkoodii oo waraaqihiisii iyo wixiisii wata ayuu sheegayaa intaasoo dhan buu sharcigu sheegaya hawshiiyaalahaa inay arintanyaalahaa arrintan inay wax ka qabtaan oo madaxda ku toosiyaan sida saxdaa waxaa lahaa baarlamaanka mee baarlamaanka uu seexdo waata somaliland ina isweydiinayso maxaa seexiyay uu seexday ama shaqadiisana aanu garanayn shaqadiisu inay noocaa tahay ayaanu garanayn waxay ahayd baarlamaanku awood u leeyahay inuu budgetka ka joojiyo dowladda oo yidhahdo intaasoo mas-uul safarkooda lama budget garayn karo kharashkooda lama bixin karo oo aan la joojiyo xogta loo baahan yahay wuxuu leeyahay inuu u yeedho oo hadday iyagu warbixintii bixin waayaan ama miidiyihii waddanka ka jiray uu yidhi daciifa noqdo oo intuu madaxda u yeedho uu soo fadhiisiyo la xisaabtami waayo inay baarlamaanku u yeedhaan si official ah oo ay waraystaan oo rasmi ah oo ay deedna xogtooda noqoto mid recordo oo lagula xisaabtamayo haro hadhow hadday isbedesho oo sidaa loo sheegay ay noqon weydo mas-uuliyiinta maxkamada ku tagaa waqtiga inuu ku xisaabtamayna haddii baarlamaanku seexdo yaa toosin lahaa
دوا تاسواتي حسن شيخ مؤمن هذي دوا بكو طبعا لو دبيبا يا لها وحلها يا دورك وحلها هدي دولتي حسبيه حسبيه حكومتي صار نقطو او برنامجي صار نقطو يا لها حسبيه معارك تاباله ميدو وحله صحافه داله لبدا دوركودي ميشا و كمقنيا لبدا دوركودي ميشا و كمقنيا واتهي كاسي وحا محمد هارون بيحي او وح كبرتي اما با aqoon u leh daraasadka horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah oo aan ku soo qaadanay xubinta ku saabsan waftiga Soomaaliland ka tirsan ee aan haba yaraatay dawladdu wax xog ah ama ba war aanay ka soo saarin ee imika muddo dhowr ka cisha ku sugan wadanka isku taga Imaaraadka Carabta قفكي عذور دلايو دوا دا بوكسيسه احد دي دوا بوكوتو محالغو طبيبا احد دي دوا بوكوتو محالغو طبيبا وات المال لداهو يقدكم أحبوني وات المال لداهو يقدكم أحبوني هذا دقن وفرصو هذا دقن وفرصو يجد راي دخسي يا حركة دلالي ما دمت يا دستارك يا حركة عدي دبال سارو دوابكو تيوية عدي دبال سارو دوابكو تيوية حدا لي نيسي